محاين كو بان كرنا اود عيدان اي جب هدا مغالد الله سعان ودي حارون تا قبل كسول قعان تاكو هايسا سالد انتيه ليق اي اي هايستان واي مساسي تلاد عيدان كا اي كدون ايان اي قلبيت كا قبل كسول ايو قبل كسانا كلو وريقان وحاين كو يقدون نادين عاد قالها اي ساند ملتري ايو ولي بغرشياش اي اديك سان ايان warbixintii inna waxa aynu daboolka kaga rogeynaa sirihii ugu dambeeyay ciidan ee laga helay hoonta magaalada Laascaano muddo 7 bilood iyo maalmo laga joogo ayaa ka soo wareegtay markii ay ciidamada military-ga ah ee Soomaaliland lumiyeen fariisimadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaano iyadoo la qabtay saraakiil ciidan iyo maxaabiis kale hoonta magaalada Laascaanoodna ay ka sheegteen guulo lama filaan ah kuwaasi oo ay muddo sanado u soo xusul duubayeen iyadoo iska horimaadiyo joogto ah ay ku dhexmarayeen bariga gobolka Sool taasi oo aanay marnaba qorshaha ku darsanin inay ciidanka Soomaaliland lumin doonaan fariisimada ay ku lahaayeen halkaasi sida oo kale ay ka qaban doonaan maxaabiistaasi ay ila iyo haatan muqaalada ka soo duubaan ee Soomaaliland iyo shacabka ku handidayaan kadib dhacdadaasi lama filaanka ahayd ayaa waxa ay sheegteen inay ciidankii 33 sanadood soo dhismeeyay awood u sheegteen kasi oo ay ku lumiyeen fariisimadii duleedka magaalada Laascaano sida oo kale kaga qabsadeen maxaabiista tiradaasi leeg sida oo kale waxa ay sheegteen inay la wareegeen dhamaan basaanadii ay ciidamada military-ga ah ee Soomaaliland ku qalabaysnaayeen arrimaha ay horumarka badan ka sameeyeen waxa koow ka ah dhinaca social media oo ay ku baahiyaan talaabo kasto ay qaadaan warbaahinta xuquuqaal oo la xidhiidhay saraakiil sarsare oo ka mid ah hoonta magaalada Laascaano ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen haatan inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan kuwaasi oo ay ku doonayaan 13 ee ciidda marka laga baxo inay weeraro ku kala bixiyaan galbeedka gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag hadaba bishii 8-aad ee misaayay ahayd sanadii ay kala wareegeen ciidanka military-ga ah ee Soomaaliland warbaahinta xuquuqaal oo si rasmi ah u daba gashay ayaa waxa ay soo ogaatay in 20 ilaa 30 baabuurta qabaalada loo yaqaan oo xumaaday ay ahayd sanadii ay ku faanayeen hoonta magaalada Laascaano oo ay sheegeen in ay ciidanka Soomaaliland ka heleen hubkii kale ay ciidamada military-ga ah ee Soomaaliland ku qalabaysnaayeen ee nooca artillery-ga loo yaqaan oo kamid aha ayaanay haba yaraatee waxba ka qabsanin maalinta intaasii ka horna sanadii ay haysteen ayaa ahayd wax ururisa taasi oo aan sidaasi u badnayn sida ay saraakiil sarsare oo haatan ku sugan magaalada Laascaano xuquuqaal u xaqiijiyeen ciidamada jabhada ayaa waxa ay haystaan 200 oo gaari oo nooca qabaalada ah kuwaasi oo ay qoryo saaran yihiin waxana 200 qayb ka ah baabuurta waaweyn oo iyaga laftooda ay qoryo saaran yihiin ciidankooda lugta ah ee infantry-ga loo yaqaan ayaa u dhaxeeya 500 ilaa 400 kaasi oo nooc beelaysan u sameysan oo deegaan waliba u leeyahay ciidan u gaara ciidamada jabhada Laascaano ayaan lahayn talis laga maamulo oo guud iyo sida oo kale kala dambeyn wax tababar aanan ma haystaan ee waa nooca loo yaqaan haylacasaha marka laga reebo mid ka yimid dhinaca Soomaaliya oo halkaasii ku soo qaatay tababar dhameystiran caqabadaha ugu waaweyn ee haatan haysta ayaa saraakiishaasi waxa ay noo xaqiijiyeen inay koow ka tahay dhinaca dhaqaalaha oo 200 gaari iyo sida oo kale 500 nin ee infantry-ga ahi aanay haysanin wixii ay ku dhaqaaqi lahaayeen sababaha ay hadda dirigta dib ugu cusboonaysiinayaana waxa koow ka ah sidii ay u heli lahaayeen dhaqaale iyo gurmad kale si uu u sii socdo hadafkoodu oo ay gacanta ugu dhigaan 2 gobol iyo wixii ka badan oo Soomaaliland ah xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud oo taageero la garab taagan ayaana waxay u ballan qaaday inay aqoonsan doonto haddii ay intaasi la yimaadaan waxana ay wadaan maalmihii ugu dambeeyay abaabul xoogan kaasi oo ay ugu diyaar garoobayaan weeraro kafool oo ay ku soo qaadaan deegaamada gobolka Sanaag iyo sida oo kale galbeedka gobolka Sool waxa qorshahooda ku jira qaybo yar oo ka mid ah gobolka Togdheer dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay wadaan ayaa la filayaa dhawaan inay talaabo qaadi doonaan iyada oo dadka shacabka ah iyo ciidamada military-guba ay heegan ugu jiraan hadaba muddadaasi 7 bilood ah maxaa u soo siyaaday ciidamada military-ga ah ee Soomaaliland maxaa se iska bedelay qorshahoodii iyo qaab dhismeedkoodii warbixinaheena dambe ayaynu ku falaqeynaynaa.